qadaba sida aad kula socoteen wararka iyaga Israa'il waxay xaqiijisay dilka hoggaamiyaha ururka Hamas Yahya Sinwar oo lagu xaqiijiyay geeridiisa dheecaanka hidisadaha ee DNA-ga ee la qaaday waxana wararka ugu dambeeya sheegayaan Yahya Sinwar markii la dilayay in isaga iyo dagaalyahanada kale ee iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal toos ay la galeen ciidanka Israa'il taasi oo ka macnaa Yahya Sinwar in aan laga helin gud ama duqey aan lagu dilin laakiin sida la sheegayo isaga qori AK-47 wata ciidamada Israa'il muddo ay dagaalamayeen kadibna mid ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'il oo madfac ku dhuftay guriga kadibna ciidanka Israa'il sidaasi halkaasii rasaas muddo ay dhacaysay ay ku dhaxmartay Yahya Sinwar iyo laba dagaalyahan oo la socotay hadaba su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay Hizbullah waxa laga dilay hoggaamiyahoodii weliina dagaalka way wadaan iyadoo dagaalkuna hadda uu xoogaystay Hamas rag badan oo muhiim ah ayaa la dilay waxa ugu dambeeyay Ismaaciil Haniye oo Tehran lagu dilay oo Iran ay ku eedeenaysay Israa'il inay ka dambeysay dilkiisa sidoo kale hoggaamiyihii aas-aasay ayaa 2014 lagu dilay magaalada Qasa waa Sheikh Ahmed Yasin Cabdicasiis Rintisi oo bedelay ayaa isagana la dilay laakiin ururka xilligaasi waa ka sii xoogaystay maxay uga macna tahay geerida Yahya Sinwar inkastoo Hamas weli aysan xaqiijin in la dilay si hadaba arrimahan ayaan wax badan uga ogaano waxaa qadka magaalada Edmonton ee waddanka Canada ku jira professor Afira Cilmi muddo dheer ayuu professorka wuxuu wax bare ka ahaa jaamacadda magaalada Doha ee Qatar arrimaha caalamiga ahna uu ka faalooda professor waan ku mahadcelinayaa waqtigaaga waa maasan tahay mawlid aadiyan sidee kula muuqataa maxay uga macna tahay Hamas geerida Yahya Sinwar horta marka hore waa sax waxaan joogay Qatar waxaan ka shaqeynayay jaamacadda Machad la yiraahdo Gulf Studies Gulf Studies ku marka waa dalalka khaliijka oo Iraantu ay ku jirto Area Studies Program oo ka shaqeeya marka aasaaska horto hadda meesha yaalla guud ahaan ama qabdiyadan Middle Eastiga waydan dambe nooc ay rabtaba marka hore ku soo bilaabatay waxaa riixayay aragti ah kooxaha hubaysan ee aan dowladaha ahayn in meesha laga wareejiyo oo gaar ahaan Hamas iyo Hizbullah iyo Houthi-inta iyo laga saaro meesha taas waa horta falsafada weyn ee riixaysay hadda dagaalada cusub carabta dowladaha ah laftirkooda oo Middle Eastigana aragtidaas way la qabaan mararka qaarkood oo horta saaxiibo badan ma laha marka ay timaado ururadan waxaa la dhahaa afka Ingiriiska violent non-state actors marka aragti waxaa aad u xoog badatay Hizbullah iyo Hamas iyo Houthi-intu inay qaateen awoodihii dowladaha ah oo markaa shucuubtii ay kula tartamayaan walidaalika ay rabaan in meesha laga saaro marka horto dilka hoggaamiyeyaalka la dilayo waxa aasaas u ah oo riixaya in ay rabaan in laga saaro Hamas iyo Hizbullah iyo Houthi-inta iyo laga saaro oo markaa Iranna isbeddel lagu sameeyo oo markaa Iran ay noqoto dal ayagana la mida dalalka carabta horta waa inta maaragtay goolka weyn ee riixaya goolkaasna ilaa hadda hoggaamiye kastoo la dilo ma lagu gaarayo waa lagu gaari waayey aragtida decapitation-ka la dhaho oo hoggaamiyaha la dilaya kadib kooxdu waa burburaysa ahna aragti oo waxa waaye aan ku dhisnayn xaqaaiq badan oo cilmiya aan ku dhisnayn waxaa la arkay ururo maaragtay ay madaxdoodii la dilay oo kuwii ka dambeeyey oo yimid ay kasii xoog bateen oo ay kasii organization fiicnaadeen oo marmarka qaarkood ay guul u xaqiijiyeen marka ma aha dooda aasaaska oo goolka oo lagu duulayo ayaaba aan ahayn mid saxa tan kale meesha taalla ayadana weyn waxa waa qadiyadan Falastiin yuhuuddu ama qoladan Israa'il aysan rabin inay dowlad siiso
oo ay sirrabin inay maaragtay la sinmaan yani equality ya marka en apartheid waxaan la yiraahdana oo laba dad dad hal laba dad oo hal state ku hoos nool oo isgumeysanayna adduunkii hadda waqtigiisa lama joogo marka mar hadii aan apartheid na soconaynin ay sirrabin equality oo ah in maaragtay la sinmo oo hal state la wadaago oo laakiin oo state kaas la isla lahaado mar rabaan sidaas oo kale mar rabaan in dowlad oo madax banaan oo Falastiin oo meesha degan marka ayadana waa problem aasaasi oo weyn oo hatta hadda qolada taageerto Mareykanka iyo wax la midka ah ay ku dhiban yihiin sida ay dual states ama maarkana laba dowladooda loo baahan yahay laakiin haddana xaqiiqii meesha yaalay iyo dhaqankii iyo settlement-igii iyo sida uma khidmeynayaan marka runtii waa mushkilo weyn oo qoladan hadda meesha haysata ay Israa'iiliinta ay runtii gadaal ka shideyso professor waaye implication keda waxa kamida in xataa badda cas iyo Hormuz iyo marinbiyoodyada meelaha muhiimka ah oo dhan ay saameyn ku yeelato waye professor falastiinintu inta badan waxay aan ku ahaayeen halgan hubaysan inkastoo mar dambe 93 heshiis ay la galeen Israa'iil Ishaq Rabin iyo Yasser Arafat laakiin haddana Hamas oo rahubaysan baa soo baxay isbeddelada hadda aan sheegtay ee gobolka ka socda hadii xitaa ay qayb ka yihiin wadamada Carabtu macnaheedu markaa ma waxay tahay hadii meesha laga saarayo waradan hubaysan falastiiniinta qadiyada falastiiniinta marka sidaasi ma ku hirgeli kartaa mise waxa noqonaysa mid meesha ka baxda oo cid walba danteeda ay eegato laakiin dantii loo mideysanaa markii hore ee ahayd falastiin in marka meel cad loo dhaqaaqay aan horto ururadan hubaysan laftirkoodu siyaasadda oo silmiga way ka qayb galaan Hamas doorashay ka qayb gashay way heshay waa la la diriray Hizbullah doorashada Lubnaan way ka qayb gashaa codaysay soo heshaa marka aan doorashooyinka aan mushkiladda waxa waaye aan dadka resistance-ga ama yani iska caabinta hoggaaminaya ayaa wali waxaan loo ogolaanin inay qayb ka noqdaan maaragtay xataa state-ki jiray ama nidaamki jiray waana de Israa'iiliintu waxyaalaha aysan ayna marnaba u garheleyninba shacabkan ayaga go'aankooda leh oo dooran kara qofkay rabaan way doorteen in lala macaamilo oo adduunku la macaamilo waxa loogu beddelay argixisaatiin sanatiin doorashayna kusoo baxeen xaqiiqatan laakiin waxay aaminsanaayeen inay iska hubeen inay iska caabinta ay xaq u leeyihiin marka dowladahan oo carabta guud ahaan qadiyada falastiin way waxay yiraahdaan waa la aadifoodaan laakiin haddana waxay la macaamilaan dowladda ama maamulka ayay la macaamilaan oo qolyahan iska caabinta lama macaamilaan xaqiiqatan marmar bay noo iman jireen waagaan aan joognay dooxa oo aan ay gartooda dhigan jireen waanaba meesha kaliya malaha ay u lahaayeen ay imaan jireen qaarkoodba ay deganaayeen waqtigaas marka runtii cariiri fara badanaa la geliyey cariirigaana Israa'iil kaliya ma ahan xataa dowladaha carabta qayb ka ah dadka aad sheegaysa qaarkood waxaa lagu dilay maaragtay meelo kale marka saas waa doodu laakiin doodu say doonta waxa noqotay ummadan halganka ay ku jirto cidnaba kuma hadlaystaanba waagii hore carab iyo muslimiin kale iyo wax la jira hadda ayaga wuxuuda u soo istaagay oo tadxiyada ugu badan iyo u sameynaya xaqiiqatan waana muuqataa yacni in culays aad u fara badan oo waa aragteen tirada la jiray halkii sano hadda lasoo dhaafay marka go'aanka way qaateen inay u dagaalamaan waxa ay xuquuq u leeyihiin option kale oo hadda u furana markaan hadii wadada hadda joogta lagu gaarayo heshiisna ayadana waa maaragtay waa oo ay heshiiskaas qayb ka noqonayaan xabad joojin iyo kadib wada hadal iyo laba dowladood oo isbarbar degan iyo hawshaas day noqon doonto waa la arki doonaa laakiin xaqiiqada waxa waaye nimankan nin madaxo laga dilayna waxba ama dadkan guud ahaan qof madaxo laga dilayna waxba badan lama tagayo
قف كلا أم بعصو بحية قد يد يحالة دي سوا صار تبا ولي ترتاح مركا أنا كل إساس أنك قوى أيه بروفيسور راح يسوق جميلنا مركا دجالك محيو قد جت أرنتان دجالك مسيس عنده أنا بيكولات هاي مسا سامين بيكو يالنا سا أرنتاس إنك استوى هذا السؤال شد جوابت هذه قريب دجالك أنا ما أمسني دجالي النبض بقى باي ذا وي هو جميع كستو يماذا استراتيجي سولا إيمان دونا لكن هل جنك جودهان هل كنكو أصلاً وأنو حاصلية وجدوين كمركز الدجال كلي لغو ما حاصلية حتى أنا بدأ لغو حاصلين كراه